بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت معنا وانا سيدة ورسول هذا برنامج شيني هرمانيت وحبرشضة وقال ابين كسو قد مني استارتي في حالة كل مقالة برستو اللي عارق انجريسكا برنامج كا وقال ابين يقلق يبقى تو حسن يوسف علي وكما عن الحسن على اوله ايا ما انتنا مرتين اوه مر لباد يمر سيد حالة هاتي الله اله مركا حسن اي برنامج كا ما انتا انو قاد انا وحاكم دا ادابتا اي هبكا وحبرشضة الله بلاوه مركا وهر ريسابا madamo waxbarashadii bilowgeedu baa aad tahay ama qofku aanu waad keysan karin in baa ilaa intu dhameysanayo bal markaa xasan oo in badan waxbarashada ku soo dhex jiray tii wadankii tanba ayuu ka wareysan doonaa tii la yiraa inuu nigu soo kordhiyo aqoontiisa iyo khibradiisa gaarka u leeyahay macalin xasan soo dhow wala sadti ahmed waa soo dhowahay waxbarashadu waa run qof aan adab lahayn ama aan la iman أخلاق النوبة باهي أي واحد برشة إني عاوزه سو قفكو وحبرته داني أذاب لعين واحد برشة مصورة كش فعدان كبد يلا بكى له محا النوبة هي هي سو أرض جاية أما قفكو إني بقى سو جديد يسوي واحد برشة وقارو حبوبة هي أذاب حان الواحد رنك راح تمرك ورا نبان حسوس طا بري بوجا نخري مريكم بوها من ماي wuxuu xikmada wuxuu leeyahay ninkaas waa nin madow oo waxa uu leeyahay professor ka dhiga jaamacadda Mareykanka xikmada aad dadku u hadalayaan hadii goor meelaha waxbarashooyinka laga hadlayo uu leeyahay oo ah maskaxdaadu intay doonto hadlayo sidaas oo kale uu hadlayaa I don't care how smart you are or how smart you think you are, smartness is always ready for learning. wax sidaas aan hadal saas oo kale leeyo oo marka aad Soomaali lagu turjumaa inta doonto maskaxda inuu inta doonto isku male inaad adigu tahay qof aan maskax badan hadaan waxbarashada diyaar u ahayn meel ma gaaris marka diyaarnimadaas aad jira sidee baa waxbarashada diyaar u noqon kartaa waxbarashada inaad diyaar u noqoto inagu dad islaamayn nahay diinteena samxadaaba ina baraysa in dadka yaryar أولاد برشاس كه إلهي نسي وح كقيمة بدن وبنادك إلهي سيا جيدا أنت جوا أنا عارف شرين إن لولد دارا إن أذاب في عن لبكرين مركا المها يرنا أنت بدن برايمري أما قف ككوات أذاب الصنيع ووالدي عفورته مركا نبي كم يصنيع نبي وحنا نقول شيء ذا عفورته وحبي عشلان دي والدك مركا وأقلك ولتشو قا ويا هاي والد يسجل لفتي يسوي أخلاق ليس كت حدا ريا أنت والمهايري وطاوانيو المهايري سلاس والدك ورقميو أنت بدن تتكنا ولا رقما مركا وحبر الشدة قيبت وجب بدن وحس بوضع والدك أما أنا أنا راح ضايع كركارة هذين مركا دور إنه المهايري isoo oo akhlaaq aad fiican wata oo iskuul inaga tago ilaa in u fiirsada marka uu ilmo yar oo dhashay iskuulka tagayo ama inaan ahaado ama wiil ahaado wuxuu ambassador ka yahay ama uu turjumaya gurigiisa gurigi uu ka yimid maalinka wuxuu dhagayaa maamulaha iskuulka jooga dadka uu la kulmaya waxay ilmaha yar ku xukumayaan akhlaaqdiisa inta badan oo ina ku saxsan yihiin inta badan sida guriga loo dhaqo marka ilmahaaga yari hadduu iskuulka si xun uga dhaqmo wuxuu si indirectly u sheegayaa in sidan oo kale ee u dhaqmayo guriga uu iskuulka u dhaqmayo iskuulka uu gurigana ugu dhaqmo marka in aad iyo aad ilmaha yar aad u badan la saaro oo inagu dee dad sidaan horab u qadimay dad aad u nasiib badan bay noqonayaan ilaahay baa qadaray oo islaamayno diinteena aanay ajiseb ku dhan tahay sida ay caruurta loo tarbiyeeyo laakiin se bini aadamku intaa ka qofka nolosha ka qayba waxyaabaha ugu badan ee dadka aan oran karo soomaalida ama ethnicity-ga soomaalida waxyaabaha ugu badan ay aanay sidoodii u fulin waxa ka mid ah sida caruurta loo tarbiyeeyo tarbiyada waxa ka dhashay iminka imika inagu deeqabahay joognaa axmedo waxaad arkaysaa caruur yar yar oo badan oo aan diiniyo ما كان سا أخلاق واحد شو ذا دين ده سماوي يوحبا عنكم يسنين هذا الأخلاق ضلا آه ضلا نعيش
معني الوحوي أدوية ذا أي لفهنسي والد كيبا لدداليا إنك أمرك أه تدين سناوي هو صح هو تيود بيس هو ثنتي كهاي سننا أخلاق دي المها نسيدي لدوني إنت بدن والدك ومتدالا سبب تنطاولة هنا وحوي إنك تصالحنا دار سوغاتو ودكينا والا بدون ميل وروسا ماري شوك تسانس ليوان تقا ودكا إنت بدن عرفو راها إمك إنجريس كوكالي behavior problems. Behavior problems. I will not say. Behavior problems. We are not in general, we are not. Midban waalidka aan intaan anuga aan arruur noo xudhigay adults noo xudhigay midban especially guda iyo dibadda midban uga ayaan oran lahaa halaga taxadaro horta ilmaha yar in la isiraahdo xoog wax ka bedela ma shaqeyso diinna kuma fahmo in ilmaha yar la garaaco oo si ma garan safaay la soo garaaco ama la dilo waxa ma tarto uu gasareeraa uu ka sii daraa in ilmaha yar marka la si kale oo sidii diinteenu sheegtay wax loo sheego lala fariisto time la siiyo waxyaabahan akhlaaqda xun uu ku dhaqmay si sidan ka duwan inay jirto oo gaaladan waxay tiraahdaa oo ayaana dee hadii goran uu gaala inaan dee tusaale ka soo qaato ma jecli oo dad islaam ay nuun oo diin wanaagsan haysta waxay sii yidhaahdaan haddaan qofku ka fikirayn ilmaha yar haddaanu ka fikirayn koosiska waxa ka dhacaya waxaan u sameynayo kadibna qofkaasi maaha koosha soo kale maaha qof soo jeeda ha soo jeeda marka waxba iska sameynayaa wixii la ogaanayo because waxaan baa samaysay detention tag oo halka hadda waa lagu ciqaabayaa oo maamulaha ofiskiisa fadhiiso oo saacad iyo bar all right wuxuu oranayaa soo horay haddana berkus ku celinaya haddana wuu ku celinaya haddana uu ku celiya marka in iskuulkii baa laga eriyaa soo gala marka in ilmaha yar la baro in hadduu akhlaaq xumo istarto oo dee isku soo noqnoqota uu ku dhaqmo inay noloshiisa oo dhan saameyn karto oo ka dhigi karto isagoo qof xalaal oo wanaagsan oo si fiican loo koriyay oo aabihii hooyadii jecel yihiin inay ka dhigi karto ay u bandhigi karto in qofkaasi qof nolosha ka dhaca noqon karo especially marka marka qurbaan la joogo wadankeenina ilmaha yar ana carruurta yar aad iyo aad loogu dadaalo marka iskuul loo dirayo in aad iyo aad loogu dadaalo in akhlaaqdooda nala soo oo lagu dhaho macalinka oo kale macalimiintu waa murabbi oo waa macalinku kaalin muhiim u ka ayuu bulshada kaga jiraa macalimiintuna aanu in badan macalinaan macalimiintu mihnada macalimadu macalinimadu waxa weeye aada waxaad u farxaysaa marku artigaagu shaqaysto oo academically ma garanaysaa shaqadaad u durto oo shaqaysan marku akhlaaq fiican yahuna kalaaska ma garanaysaa ay aanu ku qaylinayn ama aanu ku disturb garaynayn ama aanu kalaaska khafibayn aad baad u farxaysaa marku ujeedadii waxbarashada ka lahaa gaadhana adiga waalidka ka farx badan macalin isagaba marka in macalin kale muhiimadiisa la siiyo macalimiinta laftooduna dee waxay ka dardaaran inay caruurta motivate garayaan oo akhlaaq wanaaga u sheegaan dhiirigeliyaan u dulqaataan oo caruur ilmaha yari impatience loo yeesho oo loo sabraa oo waxa aad iyo aad u muhiima oo markaba lagu qaadqaaday marka in hadduu ilaahay qadariyo dee innaga berigii hore waxbarashadii wadankeeni waxaaba la odhan jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo markaa amaraha barbaarinta waxaa looga jeedaa inta ilmaha yar lagu soo barbaariyo diintii iyo akhlaaqdii iyo wanaagii waa kelmada aad u nug weyn in wax la barbaariya haddii marka ay sidaa noqoto oy dee ilmaha yari isagoo diyaara akhlaaqiyan iyo inuu qalabkii waxbarashadu dhisito uu iskuulka tago ilmaha yari meel buu gaadhaya oo saas waa si fiican xasan waad mahadsantahay si muglad ayaad noogu faahfaahisay waxa kale aan jeclaa inaan ku weydiiyo waalidka inta badan dadkeena waad joogto inta generationada dambe mooyaane dadkeena dambe mooyaane intii hore wax bartay baa iska yar
marka waalidka laftiisii aqoontii uu caruurtiisan ka jijaabin lahaa iyo waxaan uu u sheegi lahaa laftiisa hadduu hoomeel ka caamilo guriga shaqada guriga ka caabin la waxaasoo dhan aqoon badan ma laha sideen ugu dhiirigelina waalidka laftiisa balina waxbarashada ku noqdaan orto waxbarashadu inay waa inay iska noqotaa lifelong learning lifelong learning waxaan u jeedaa in qofku inta uu caafimaadka qabo uu karayo karayo waxaan u jeedaa markaad wadankeeni awoodi karo marmar nabadaaba marmar faraxa ka baxda meelaha qaarkood laakiin intuu karayo in qofka bani-aadamkii wax iska faa'idaystaa kelmadda haato maalintii aada bay muhiim u tahay xataa dadka waxbarashadu qofka way xoraysaa waxaan u jeedaa qofku markuu waxbarto madaxu furi ka noqdaa qof kale inuu iisi u khaldaa way yaraataa ama uu wuxuu dan uu isagu kaleeyahay uu dhexmaraya marka waxbarashadu sideeda waa power waa wax aad iyo aad u muhiimsan qofkana sooner or later xilli ka mid a noloshiisa macnaa haddaana immediately u anficin way anfacdaa xataa qofka ayaa self satisfaction dareema ama kalsooni iska filaasho ruuxiya oo nafsiyana ayuu dareemaa qofka markuu wuu waxbarto siduu wax u baran karaa niyow dadkeena warta waxyaabaha basicska ahee waxbarashadu daynta badan waa maadiyo diini waxyaabaha dadka waxbarashada jaalaysiya waxaa ka mid a in bini-aadamku inta badan horta ay ilaahay ku xidhmaan ay waajibaadka ilaahay ku leeyahay ay kasoo baxaan ay salaada tukadaan haduu tafsiir yari masaajidka ka socdo iska dhegaystaan dadka waalidkan jeedaan ma garanaysa especially ragu markaa halkaa ka bilaabaan qofkii markaa waxaa kaloo aada iyo aad waxbarashada halis ku ah inay dadka waaweyn waxbartaan balwadaha marka haduu qofku balwado sameysto uu jaad oo kala kuno waxaa laga yaabaa inay waxbarashadu aada ugu adkaato ama aanu karaynbaba marka in bini-aadamkan hadda adduunyadan in yarbaa la joogaa in markaa intan aada joogto inay ilaahay wuu kula xisaabtanaya waxaama waa inaad waqtigaaga adigu fikirtaa oo istiraa waxaani to adduunyada ma yanfacayaa xalaalna ma yahay yaas abilo ama waan samayn waxaa xidhan malaayiin qof minitkaad gasho waxaa daawanaya dhowr milyan oo qof ayaa casharo ku jira haddaad aad sidaa adigoo sidii si discipline ah oo fiican aad intaad wax uga bilowdo aad wixii u dhamayso shahaadaa lagu soo dirayaa jahli wax jahli kaaga jiri jirayna waad igaa dhameeyey ama aanad aqoon yar aad ulahay wuxuu doona ahaa english language kaa tiri waan ka baranaya waa luqad dhammaanta adduunyada dhomaneed oo meel walba lagaga hadlo aqalkaagaa iska joogta waad ka baran karta shahaadana waa lagu soo diray waxaan ku leeyay markaa internetku wax u sameeyaa bis haddaad dees tuulka ah internetka ah sida fiican looga faydsan karo marka in caruurtiina in waxyaabaha muhiimka ah ee internetka la baro inku ilmaha yaree meeshuu doonaha jooga ee internet haystaa ee kombyuutarkiisa ama laptopkiisa ama gadgetka kale ee maxaa la yidhahdaa tabletka iyo waxaan ay caruurta ku ciyaarto ipadka iyo de ilmaha yare wuxuu waqti badan ku isbeen karayaa waxaan la dhahaa social network markaa wasaaliyadaasuu ku jiraa ama chatin meelahaasuu ku jiraa very dangerous amount khatara in haddayba internet ku jiraan loo ilmaha yar loo hagaajiyo internetka oo lagu xidho in wasaaliya wax ka baran karo ay sidaa u jiraan ayaa aada iyo aada u fiican waalidkuna inay fadhiga ka kacaan dad badan oo ka mid a maanta internet u haystaan qaar dad badan oo wadankeena jooga ma haystaan oo maanagaagu ma combeer garayn karo maanta internetka ingiriiskana aynu joogna iyo ka somaliland iyo soomaaliya iyo nowen yarayjada lakiinse dad badan oo haystaan waxba kama faa'idaan aan ahayn waxyaaba aan dadmarka in internetkan bal la yidhaahdo nio internetku aqalkayga uu ku jiray last 3 years ama ingiriiska joog ama arkiisa jooga ama muqdisho jooga ama barbara jooga ama boorama jooga meeshaa doonta jooga laakiinse haddaad istiraado nigu wallahi anigu aqalkayga wifi wuu ku jiray last 3-4 years-ki lakiinse anigu shaksiyan waxaa la waxaan ka faa'iday ma jira waalidna ma aha anaana maca lacagta baxay de waynaad ka faa'idaa wax ka dhigataa waxaa kaleoo intaa ay dheer yaanan odhan un xagga maadiga ahe waxaa ku jira caalim wal oo soomaaliyeed oo aynu naqaano oo waqti badan
si uu baxal rasmi ah u geliyay in tafsiirka laga barto oo naxwaha laga barto oo fiqhiga laga barto oo axaadiista laga barto ayaa websiteyo rasmiya ku jira hadaba yaa barande yalla yuu sheekhan intaasu saacadood duubay ayuu ugu talagalay inagu inagu talagalay waxaa laga yaabaa inuu websiteka sharif cabdinuur ama maxamed cumar gareer inuu ajra garayo bisha dhan ee tafsiirkii lobolof ka siyaasadda ee nin siyaasadii uu ka hadlayaana in ay daawadeen labaatan kun oo qof marka look at the difference marka wax badan baa ku baxay in dadku de ay sii jeedaan ay waxaan dantooda ahayn ay kasii jeedaan marka in la promote garayo ama aad iyo aad looga hadlo oo dadkan tv-yada ka hadlaya ka hadlaan dadku inay wax bartaan oo wax akhristaan waxyaabahan miiriyaha nimka ay ninka duuba nin calaftiisiina in waxyaabaha ugu badan uu dadku waa tuu dadku wax fiican isku gaarsiin karaan inuu noqdo waxan iminka dadkii uu haadan iyo hebelbaa yiridan iyo waxaan inta laga baxo ama aada loo yaray adi siyaasiyiintu waa qayb ka mid a dadka lakiinse de everybody inuu siyaasaduun ka hadlo maamula wadaadkii odaygii inantii gabadhii weyne caruurtii kuwii jaamacadda dhiganayay marka in dadku at least siyaasadan waxaan isaga soo fuqaan oo websiteyo ama media aad u badan ama waxaan idinkula dardaarmayaa idinka laftiina dadka mediaha ka shaqeeya waa in media coverage ka weyn ta siyaasadda loo sameeyaa waxyaabaha developmentalka horumarka marka iminka media coverageka loo sameeya ragga siyaasiyiintii waa waa number one wadda kenya wuxuu meeshuu doona ha joogay laakiinse cidda wanaagga ka hadlaysaa inna waxba kama duubto ama way yaryihiinba ma garanaysa marka in loo sameeyo barnaamijka iminka star tv adano ma daawadooda ingiriiska malaha maaha connected laakiinse imise barnaamij oo horumaraha ka baxa tv-yada oo ah horumar marka loo eego waxaa kuwa siyaasadda ah ama kuwa kale waxyaaba kalo maala yani marka in sidaa loo dhaqmo oo akhlaaqdiiba halkaa kamid a oo iminka tobigii macal akhlaaqdahaa de waynu ka yara baxnay lakiinse akhlaaqda caruurtu waxay ku xirmaysaa in dadkan waaweyne iyagu waynaynu innagu uga tagnaa good example waynu ilmaha yar si fiican u tarbiyaynaa oynu si ugu diyaar garoobo dee noloshaa soo socotae challenge kale marka inaasan oranay xasan guti gabagabadii aynu soo gaarnay barnaamijka dardaaran oo aynu kusoo koobayno laba saddex minit maxaa dadka inay wax bartaan oo jaahiliyada ka baxaan oo aqoontu baawar tahay awood badan tahay maxaad u sheegi lahay waxaan u sheegi lahaa malaha mar horena waan sheegay axmed owe aqoontu maanta la bartay ee maadiga ah taasaynu inta badan exercise karaynaynaa waxaa majaraha uhaya ama hoggaanka waa haya dadkan la yidhaahdo reer galbeedka ee westranka sababtaasay maanta adduunyada ku maamulaan waa wax xaqiiq oo jira xilli baa jiray oo islaamku maamuli jiray because iyagaan labadaba hayin ta diintiina dee waa dad islaama ta maadigaana iyaga hay maanta aqoonta adduunyada lagu maamulo ee internetkainu ka hadlayna le technologies le xisaab waxay doonta le iyagaa maamula sababta haddaba saasi u dhacday waxa weeye iyagaa sameeya innaga maanta waddankeenna anugu ma ogi laakiin se waa suuragal inay jiraan lakiinse cid xisaabta samaysa ma jirto oo adduunyada marka ay barataa xisaab ayay u sameeyeen oo la yidhi nin soomaaliya sameeya ama gabar soomaaliyaada samaysay ama science no mata an innovation xallo waxaynu ikhtiraacno adduunyadu inaga qaadatay ma jirto haddaba inagu soomaali baa kuwa islaamka oo waaweyn oo dhaqaalayo waaweyn laan jiray shahaadada la yidhaha nobel priceka la bixiyo adduunyada ayaan beri habeen dhaweed baan akhriyay in malaha gabar canadiana iyo laba qof oo kale ayaa physicska sanadkan la siiyey haddii aad eegto iminka boqolkii sanee tegay imise qof oo muslima ayaa la awood garay oo la qaatay shahaadadaas cilmiga iyo cid walba la siiyo you would hardly see anybody
markaas aynu waxaan uga baxno iska daa hadaba balaynayno waxaan fahid kareynayno adduunyada wax ku kordhinay wixii la diyaariyay ayaynu ku xaqablaanahay wuri imiko kale aqoontii aqoonta say imiko kale science ama xisaabta kale waan ugu xogaa ka yara warhayo tii waxaaba limidababa halkeenu ku joogsananaba waxaan maqlayna la yiraa professor Cali loona jiray oo xisaab ku soo taray xisaabta imiko kale one how alone have such a gasi uu geeriyooday wuxuu ka mid ahaa dadka deesaan intaan aanu ka waaban la kulmay dadigaan yaraa anigu halka in habis jooga wuxuu ka mid ahaa on the an aslayahay dad qof wuxuu ahaa mathematician oo able ahaa inuu xisaab ikhtiraaci karo ma arag runtii xisaabu soo kordhi waana suuragal dad badan oo imika ba harkaysa macnaheedu ma aha dad baan jirin waxa aanaan helin macallin waa la helayaa imikadan bay buuxaano anaa arka oo as a teacher ahuur yareer oo soomaaliya oo arka halkan bay ka bilaabmaanay la odhan karo kuwani waa mathematicianku marka waxa waa xisaabta sameeya si loo barto marka in qofkaasi uu mathematician noqdo ama uu statistician noqdo ama uu scientist noqdo ama uu geologist noqdo dee waxaan waa inaad wax soo kordhisaayo intaad research tagtee meel lagu geeye lagu fund gareeye maskaxdaada laga faa'iideynayo adduunyada iska wada adduunyada waa inaad waddankaaga wax ku tari kartaa marka dardaarankaygu waxa weeye waqti badan baa inaga dayaamay waynu dambaynaa aad baynu dambaynaa dhaqaal ahaan iyo waxbarasho ahaanba waxaan soomaaliya waxaan lagu jira ee hubaadaha laga baxo buugga iyo qalinka inta si rasmiya loo qaato nin walow haba yaraatay waxbar horta oo si rasmiya oo aanad cidna ilaahay mooga aanad cid kale waxba kaga doonayn waxbaro diintaada baro oo akhlaaqdaada fiican caruurtaada marka si fiican dee dadku ha u shaqaystaan shaqo waxaan uga jeedaa qof walba wixii waajibaad uu u leeyahay ha fahmo wadankuna marka haddii individual ay dadku wax fahmaan isku wada hagaagaya shaqa imika dadkan ay noloshu wada saxsantahay aad arkayso magaalooyinkan wada nadiiftaa dadkan individualiska contribution koodu 100% iyo dadka oo dee si fiican wadankii u fiil garaynaya marka laakiin aqoontu marka la yidhaaho laa mar rano waa sheegay aqoontu cid gaara lama siin karo waayo ninka aqoontu kama dhex muuqato islaam kama dhex muuqato kristan kama dhex muuqato hindi aqoontii cid waliba ma garanaysaa laakiin magacii ayay iminka aada mooddaa inay qaladan reer galbeedka aada u haystaan waxay wax kale mahay halkan ay way jireen iminka oo kale algebra ayaan goordhowidka hadlay maalin program kale inu duubanay xisaabta xisaabaha u waaweyn wey ee la barto maxamed alkhoyr sami baa sameeyey cilmiga la yidhaha astronomiga ama xidigiska aynu soomaaliga odhan jirnay dadka foundationiska u sameeyey waa dad islaam medicinka oo ah dawada iyo waxaa loo xalataa ku taaluqa dadka foundationiska u sameeyey maanta ay gaalo ka bilaabeen meel fiican bay gaarsiyan halkan iyo way fogeeyeen oo waad arkaysaa halka la marinayo sii hormariya laakiinse de kama maqlin marka history la eego historiga history fiican buu aqoon walba olmos aqoon walba maadiyo la barto oo saxa islaamku history aad fiican buu kuleeyay laakiinse de horumarintii ka hadhay historigii 500 sano ayaan sidaa ahaa 500 sano ka hor saasaan ahaa ama uu dadkaasi sidaa ahaayeen imikadan lafteeda markan ay sameynayaan mar reer galbeedku ama maxay ahayd mareykanka ay sameynayaan dadkan aqoonta soo saaraya waxa weeyaan waa dad koley nooc ka cid kasta leh islaam la gaalada kristaanle marka insha allah waxay axmed u samaysteen waan isku gabagabayn doonaa waxay samaysteen oo saxna ay ku yihiin oo cidna kula yaabay cid walo caqli lahibana ay samayn lahayd waxay samaysteen weel ay dadka maskaxdooda ku tuurshistaan imika islaynta inaga noo talisa tourism ay lahayd ayaa waatan ingiriisku yurub ka baxay ma garanaysa marka waxay dhahdeen immigration policy iskaynu bedelaynaa
waxaanu iska dhigay waxaanu ka dhigaynaa ka Yurub u dhashay ka Afrika u dhashay ka Asia u dhashay isku bolasiga inuu sameeyna waxaana siyaasada kaliya inuu sameeyna waxa way inuu wadankeena cid ay soo galaysa ay inagana waabay nooga waxa ayama ka laga geeymay way ku kala hadlo Hassan waa barnaamijka safi aan badna wala qayb qaatay aad iyo aad baad mahadsantahay barnaamijka qorax badan aan qaddo aan qaato inay insha Allah qaar ka badan inuu soo gaaro dawadeel dhamaan waxaan soo gaarnay gudiga gabagabadii barnaamijkeena horumarinta waxbarashada oo alaabaan ka soo gudbinay Star TV waxaan idin soo saaray Xasan Yusuf Cali anoo idin soo jeedinay waan idin socodsiinay waxaan barnaamijkan qorax badan duubay engineer Saciid marka aad iyo aad ayaad maadsantihiin daawashidina assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh